maanta halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo oon ummadda la wadaago in badan oo hore oo badnaydna aan ka hadlay sanduuqa dhallinyarada Somaliland amba Somaliland Youth Development Fund. Soomaaliland waxyaabaha aad mooddeen inay caadiga ka noqdeen aad marmarka qaar aad is odhanayso malaha waa arrin bulshadu ay raalli ka tahay. Waxaa ugu horeeya isla xisaabtan la'aanta iyo in aan si dhab ah oo xaqiiqo ah aan waxbaba la isku weydiinin. Taasina waxay keenaysaa amba ay keentay dhibaatooyin badan oo ina haystaa oo in la daalaa dhacayno inaynan garanahayn dariiqii aan uga bixi lahayn. Dhallinyarada reer Soomaaliland waxaa lagu qiyaasaa amba la sheegaa inay yihiin tirada ugu badan ee bulshada. Waxaa la yidhaahdaa 75% ama 75% bulshada reer Soomaaliland waa dhallinyaro. Waa xaqiiq oo dadka ugu badan ee bulshadu waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna waa hantida iyo asadka uu dadka dalkani leeyahay. Dhallinyaradu waa raasamaalka uu waddankasta leeyahay, gaar ahaana Soomaaliland asadka amba hantida ugu qaalisan ay haysataa waa dhallinyaro. Xaqiiqada dhallinyarada reer Soomaaliland ay ku nool yihiin waa duruuf aad iyo aad runtii u qallafsan. Waa shaqo la'aan aad u ballaadhan oo guud ahaan saameysay dhallinyarada reer Soomaaliland. Waa tacliintii oo tayo la'aani ay kaga dhacday oo laga bilaabo dugsiga hoose ilaa jaamacad aad dareemayso inay nasiib darradaasi ku dhacday dhallinyarada. Waa sportskii oo aan aad looga tayaynin oo dhibaato weyn runtii ay ka haysato. Waxaan adarkaysaa dhibaatada markaad dariiqyada xaafadaha dhexdooda aad marayso aad aragtid caruur yaryar amba dhallinyaro dhagaxa iyo sallaxa kubad ku dul ciyaaraya. Waa caafimaadkii oo ninkii dhallinyarada ahaa amba inantii dhallinyarada ahayd runtii aanay iska bixin karahayn. Intaas waxaa u dheer mustaqbalkii oo ay aad dhallinyarada reer Soomaaliland uga warwarsan yihiin. Maqaaxi kasta iyo meherad kasta iyo goob kasta la ysugu imaadana aad ka dareemayso cidda fadhida ee waqtigii qaaliga ahaa halkaa ay kaga lumayaa inay tahay dhallinyaro. Soomaaliland waxaan isleeyahay meel aanan soo marin si aan u soo ogaado xaaladda dhabta ah ee dhallinyaradu ma jirto. Haddii ribootka rasmiga aan bixiyana runtii aad iyo aad baad uga argagaxaysaa inan kasta iyo inan kastoo dhallinyaraha markaad waraysato aad weydiiso halka loo socdo mustaqbalka wuxuu rajaynayo, runtii waxay kugu keenaysaa yididiila xumo, waxay kugu keenaysaa qalbiga iyo niyaddoo ku jabta. Waxaana dareemaysaa in mustaqbalkii dalkan oo ah dhallinyaradu runtii meel adag uu marayo. Xaaladda ay maanta ku jiraana ay tahay xaalad aad iyo aad u adag. Waxaan arkaynay in badan maalmihii ugu dambeysay dhallinyaro badan oo waxbaratay oo shahaadooyinkii ay wax ku barteen gubaya. Waxaad arkaysaan qaar badan oo dariiqa iyo meelaha ka cabanaya oo ka hadlaya shaqala'aanta haysata. Intaas waxaa dheer, nin kasta oo dhallinyaro ah oo reer Soomaaliland oo Hargeysa ku koray, Burco ku koray, Booramiyo Laascaanood ku koray iyo Ceerigaabo, waalidkii ayaa gacanta soo qabtay, ku soo dadaalay, juhdi iyo tacab badan geliyey, dowladnimadu wax badan runtii may gashan. Arrinkaan isweydiinayo ilaa iminka aan jawaab u diiday iyo in badan oo dhallinyarada aan la sheekaystay ay la midka ah ee Soomaaliland joogtaana isweydiinayso waxa weeyaan, haddii maanta xaaladda aynu ku jirno ee inanka dhallinyarta ee reer Soomaaliland uu ku jiro uu ku barbar dhigo amba u eego 4 sannadood xaalka dhallinyarada amba mas-uuliyiinta maanta xilalka ugu sarreysa haysaa markii ay dhallinyarada ahaayeen xaalkoodu siduu ahaa, waa kaafiyo kala dheeri. Tacliin bilaashay haysteen,
waxbarasho bila waxay haysteen caafimaad bilaasha waxay haysteen goob ay ku madadaaloodaan waxay haysteen yididiilo iyo maalinta ay tacliinta iyo waxbarashada dhameeyaan meel kale iyo muxuu hayay jiha kale oo ay higsanayeen tamaato tala arinka aad iyo aad ay ugu duwan tahay ina ka dhalinyarada subaxii markuu ka soo kaco gurigooda hooyadii iyo aabihii iyo faamilkiisa ayaa infismanka amba maalgelinta ku sameeya ayagaa waxbarashada ka bixiya culaysku ayagu ku dhacaa hadduu xanuunsado caafimaadka iyo dhakhtarka ayagaa geeya haba yaraatee wax dowladnimo ah oo rasmiya oo dhalinyarada reer Soomaaliland ay ka heleen oo ka anfacsadeen dowladnimadooda aad iyo aad bay runtii u yartahay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland laba kun iyo afar iyo toban bay ahayd markii madaxweyne Siiraanyo sanduuqa uu daah furay mudaxilaadkii markii Muuse Biixi Cabdi uu xilka imid muddooyinkiisii ugu horreeyey shirkii dhalinyarada Soomaaliland isaguna waa kii kaga dhawaaqay in lacag lagu shubi doono sanduuqa waxaa loo qorsheeyey sanad kasta laba boqol oo kun in sanduuqa lagu shubo muddo dheer bay soo socotay xilliga madaxweynuhu arrinkaa ballan qaaday waxay mudaxileedkiisa bilowgiisii amba horraantiisii waxyaabaha cajiibka waxa weeye markaan leeyahay Soomaaliland wax isweydiinta iyo isla xisaabtanku dhab kama aha muddo dheer kadib markii guddiyada la magacaabay ee guddiyadii ay fadhiisan waayeen international labadii xubnood ee internationalka looga baahnaa community-gu ay ku soo dari waayeen waa tii agaasimay haddana madaxweynuhu magacaabay mudaxileedkiisii oo sii dhammaanaya dhowr bilood ay ka hadhsan yihiin waxaad dareemaysaa barnaamijka bilowgii xukuumadda lagu dhawaaqay in la dhaqaajinayo oo lacag lagu shubay oo guddi loo sameynayo haddana gabagabadeedii in agaasime loo magacaabo agaasimaha saddex bilood iyo afar bilood wuxuu ku qaban karayay arrinkaa maalin hore ayaan aad iyo aad uga hadlay xaqiiqadu waxa weeye in waxa shan sannadood lagu qaban waayey aanu ku qaban ahayn darhaatoole waxaan maqlay amba aan dhegeysanayay amba in badan riwaayad waxa jirta soomaalidu in badan ay taqaano oo haddana oo tiraahda haddana way kan barnaamijkii Siiraanyo daah furay madaxweyne Biixi mudaxileedkiisa bilowgiisii uu ballan qaaday in lacag lagu shubayo guddiyada loo sameeyey agaasimaha loo sameeyey ayaa haddana shalay xaflad kale oo aad u ballaaran madaxtooyada loogu qabtay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada intaa wasaaradaha iyo dowladda ka shaqeysa oo runtii lagaba yaabay inay yihiin inta dhalinyarada kuwa ugu ladan ee shaqooyinka haya ee dhaqdhaqaaqo runtii maanta ayagu haya xafladdaasi shalay toole waxay u muuqatay xaflad haddana way kan ah ayay u muuqatay waxaas oo mushkilada oon ka soo sheekeeyey shantii sannadood ee muddadii uu joogay madaxweyne Biixi waxba laga qaban kari waayey mudaxileedkiisii oo maanta dhammaaday haddana waa xaflad looga sameynayo ee la qaban karayo runtii aad bay u yartahay waxyaabaha cajiibka ee sanduuqa ku gadaaman markaba aad arkaysid maskaxdaada iyo maankaaga markay fayooyihiin aad diideysa waxa weeye istiidooyinka ku dhex jira afar bilood ka hor muddo dhow ka hor ayuu madaxweyne ku-xigeenku la hadlay dadkiisa dhalinyaradu la hadlayay sidii caadiga ahayd waayo mas-uuliyiinteennu markay wax inoo sheegayaan goobaha xafladaha iyo meelahaasun bay inooga sheegaan wuxuu yidhi sanduuqa afar milyan ayaa ku jirta weliba hadalkiisa turaala ka muuqday madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka muuqatay in lacagtu ay markii hore yarayd oo loo sababta dib loogu dhigay ahayd bal inay qarashaad badan oo dhalinyarta wax lagu qabta ay ku soo dhacaan xafladii doraatoolana waxaa laynooga sheegay 700,000 inay ku jirto xaflad baa loo qabtay 700,000 oo dollar afar milyanna xaflad baa loo qaban waayey madaxtooyada afar milyan dadka la isugu keeni waayey
إن أنا نبحين إن دليل هذا حلو قبته ويا حلقي لو قبل لها وده ما ذي حلقي حكومة ده وحكم قبل لها وده ما ذي بلو جدي بوحكم قبل لها لأن يرتها إن ما أنت لكن وحوي يعني حتى أنا ويكن إن حكومة ده وحش عشها هي سيدا بده حوينك حيونك حفل ده وكل شيء جي إنه دليل هذا العك طلاب بيريه أو حلو قبته حوينو ساسو شعلي هاي أقسمو ساسو شعلي هاي إن وحد شرتها مهما سوماليد باجرتا ان هادي جيران لا قف كو خجلي ما هي قف كو و ما انت هاي ادغتاي او كو قبطا ايا حاصل او مهمه ان نيمبا وخا ليري نيم فنانا او سوماليد بو ها او اد او تلمون دبتنا ورشدي ديغان كاسا دبعد اني حفله وين قبطو ادو نيكي فنانكا ها وا لوو غورغورتماي فناكي والله ياري وحليل هذا هي سيارة كهذا قال بدم بكر دعي تبع ثنا مصر يحب وسوي استعجي إنكي فناك ها هان نادو عدو ناكسن أيام ركوب كورة دي سي سوق عطي أي بوم بده حال ولا ودول عطية وقصلا مره هيسو مركي لسلة دالي إيش عطت كينة دالي نسيجينة دالي بالليل قبل ما يشين سكوت سوت قام حد حاكو دعي أرين كهان يو إن ذلك هستون كده قالنا deetana wuxuu warwaan daalana biye diiba ka saleeyay waxaad ku daashay damaato dhan qalbiga ka heesay biiro maato dhan 500 heesood baan qaado waan daalay marka qalbigan idinka jecelay qalbigan idinka wanaajinay waxay u eegtay arrinkeenoo dhan arrin markasta oo in masuul in la hadlayo amba dadka community-ga la hadlayo amba dhalinyarada la hadlayo wuxuu sheegayaa wax qalbigiisa ku dhex jiro inay tahay inuu inaga jecel yahay qalbiga laakiin ficilkii iyo hirgelinteedii ay aad iyo aad inoogu adag tahay guntii iyo gabagabadii waxaan ku soo gabagabeynayaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland su'aalo badan baa ku gadaaman madaxweynu ku xigeenku lacagtaas uu sheegay agaasimuhu lacagtaas uu sheegay hadii aan lahayn dhalinyarada reer Soomaaliland hadii aan lahayn dhalinyarada xisaabta waan ku kulmi doonaa waan arki doonaa agaasimaha iyo madaxweynu ku xigeenka waxaan u baahanahay si daah furan in lagu sheego xisaabaadka in lagu sheego cid wax lagu qabtay in loo sheego oo laga jahil saaro adduunkaas madaxweynu ku xigeenku sheegay iyo kaagaasimuhu sheegay shalay waan dhageysanayaa gaasimaha hadlaya wuxuu yiri malaha wuxuu jeeday lacag kaasha anigu hadii aan nahay masuuliyiinta xisaabta oran mayno madaxweynu ku xigeenku been buu sheegaya ma oranayna gaasimuhu been buu sheegaya laakiin tii isla xisaabtan ayaynu arrinkan ka yeelan doonaa Soomaaliland hadii aan wax la isweydiin hadii aan la isla xisaabtamin haddii aan dawladnimadu aanay transparent noqon haddii aan wax la isweydiin dawladnimo hirgelisa ma jirto insha Allahu ta'ala sida ugu dhaqsaha badan ayaan u arki doonaa mas'uuliyiinta sanduuqa agaasimaha iyo madaxweynaha ku xigeenka waan la kulmi doonaa su'aalaha iyo su'aalo dheeraadana waan ka wareysan doonaa amba waxay noqon in dhalinyarada reer Soomaaliland wax loo qabto oo mustaqbalkooda horumarkooda caafimaadkooda iyo hiigsigooda gaba laga shaqeeyo amba waxay noqon doontaa in mar awal isu sheekeyo 30 sanadood iyo in ka badan bulshadani way daaleen dumarkii haweenkii caruurtii way daaleen dhalinyaradii way daaleen waayeelkii way daaleen cid badan meel kasta waxa ku dayacan umadii reer Hargeysa reer Soomaaliland waana taxaqiiqada ah ee dalka ka jirta madaxweynuhu taa inuu ogaado weeye madaxweynuhu ku xigeenka inuu ogaado weeye masuuliyiinta iyo wasiiradu inuu ogaadeen taa weeye dadkan waa dadkoodii in mas'uuliyadda Ilaahay weydiin doono ee uu kala xisaabtami doono aakhiro in runtii ay ka soo baxaan kii mas'uuliyadda aan gudan karayn in uu kursiga u baneeyo cid kale oo mas'uuliyadda u sameysa ummadu cadaalad u baahan tahay dhalinyaradu si cadaalad ah wax lagu qabtay u baahan tahay waxaan kaga baxayaa in ku soo gabagabeynaya Abu Umar bin Khattab radiyallahu anhu wuxuu ahaa hoggaamiye aad iyo aad تاريخ مهم أه أمة الإسلام كله أدون كورن كله
وعدالة سمي حلقي خليفة وهي تبا ترى مالين مال ما هكمل دمر كي عيسو بقدر نقول إنك أن أي ود الدجناين كريستن كها وحي أركان عمر خضاب وجد هوست يورده تبا ترى وحي كي يابين أميركي مسلمين أو جد هالك هكلي جيس كشيفة كاسي إلى هذين عدالة بعد سمايسي أم بعد نقطه تبا ترى وات صحته مدة عدالة بعد دقة دتك عدالة بعد دقة قف كست أو حضية وملك قيل لي عدالة بوديدية وناك بوديدية دولة نمدا واحد نصمي سنة وحوي وحي هراء إن كسر قنين وحكوناك سنة نصمي سنة إن عصب تعالى ده حديث الله يسكت دلما ماها إن تعلين تعالى يسكت دلما ماها إن قرآن ماذا يك بدها يملها الله يسكت من الله يسكت دلما ماها إن دليرت مقعودة دل من القصة ما يوم ماها صانيو دلالة صانية تصالحان لأن يريد أي مسؤول كتاعي ما نريد كذي ولا صندوق نايم كذا شقين دورا سيد الاسكو كين لهاي لقى ولا شقين لها رماها صن سلح حساب تمبارو كجلي دورنا حد يلا يراه ذو وما دنا وربحين دم يستنا أيام ركاري ما صنوا صن بعدنا لو ذاك دورنا